شركة لا تشو كساب سن ديارين توح كبدل كعطبية الشناد إلا سجعل هذا الدستور ككمل جر كيدلك ووجي سي لبعض وشليس الرسمي أوده فري وزير كوزارة عدالة الصومالية حسن معالي محمود أيام ما توح على تشو كساب سن وح كبدل كعطبية الله يشي قار كم إذا قرينا ذا دلك كهول قلا يا قوي هنا الصومالية ذا كسو المقدشو كلن كم وذا تشو سي ودجرة أسو أجسمن هيا ذا أحر سارن دبو أجلس الدستور كسيدا وزارة عدالة يا الدستور كصومالية guddi ga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxana shirkan maanta ka qayb galay wasiir dawladda wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Muumin Sheekh xilibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socotay guddiyada u xilsaaran arrimaha dastuurka aqoonyahanno sharciyaqaano iyo marti sharaf kale oo kulanka lagu casuumay shirkan la tashay ayaa maanta waxaa aad looga dooday diyaarinta cutubyada shanaad ilaa sagaalad ee wax ka bedelka dastuurka iyadoo la soo jeediyay cashar ku saabsan awoodaha u gaarka ah dawladda dhexe iyo maamul goboleedada dalka waxaana ka qayb galayaashu ay soo bandhigeen aragtidooda kaga aadan wax ku darista iyo wax ka bedelka cutubyada shanaad ilaa sagaalad ee dastuurka ku meel gaarka ah dalka u yaala xogeyaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Faisal Aadan Xasan ayaa ugu horeyn daafuray xafladda inaad door muhiim ah ku leedihiin ka qayb qaadashada iyo wax ku beerinta iyo qurxinta natiijada ka soo baxaysa dastuur Soomaaliyeed oo ka tarjumaya danaha iyo maxaan iraadaa haybaayooyinka Soomaaliyeed taasa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo labada guddi ee u xil saaran ee guddiga madax bannaan iyo guddiga la socodka ay ka shaqeynayaan adinkana waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno ka soo qaybgalkiina iyo waqtiga aad noo hurteen waxyaabaha iyo processka iyo waxa noo iga dambeyn doona noo sharxi doona guddoomiyaasha iyo wasiir dawladda oo runtii halkan nala jooga aniga waxaan rabaa inaan remarkskay kusoo koobeyn inaan soo dhaweeyo waan iraahdaa waa mahadsan tihiin hawshaana aad qayb weyn nagala qaadataan inta noo dhimana aad nala sii joogi doontaan markastoon u baahanahay haddii aad awooddo iraahdaa waa idin soo dhaweynayaa qaar ka mid ah qaybgalayaashii isugu jiray aqoonyahanka iyo sharciyaqaanada ayaana la hadlay maanta qayb ka ahayn kulan la tashi oo lala yeelinayo aqoonyahanada hay'adaha cilmi-baarista iyo qareennada iyo dad kale oo aqoonyahanno ah oo ku saabsan cutubyada 5 ilaa iyo 9aad ee dastuurka su'aalo badan waa la iska weydiiyay doodo fiicanna waa runtii waa laga galay arrimaha 5 cutub oo ay ka mid tahay maqaamka Muqdisho oo ay ka mid tahay daadejinta awoodaha iyo sidaas heerarka kala duwan ee dowladda ay awoodaha wadaagayaan halka maanta waxa u joognaa dib u eegista dastuurka aad ugu faraxsanahay maadaama ahay ardada dhigata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho inaan ka mid noqono maxay toolay dib u eegista dastuurka maadaama aanahay shacabkii loo shaqeynayay iyo dhalinyaradii magaalada joogtay aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo maanta waxaan aad u bogaadinaynaa marka arrimahan oo kaleeto in bulshada Soomaaliyeed marka sala la wadaago ayagana dareenkooda iyo waxyaabaha dastuurka ay ka qabaan arrimahan laga weydiiyo inta aan baarlamaanka la horgeynin qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed waxaan isleeyahay bulshada hadda inta joogta iyo inta arrimahan ka qayb qaadan doonta ayaa ka tira badan baarlamaanka marka arrimahan markii saano kale looga hadlo waxay faa'iido u yeelanaysaa bulshada inay helaan cod ayaga marka horena ku matalo oo dan siyaasadeed oo goonin aysan ka lahayn iyo kadibna baarlamaankii markaas kadib waxa la soo karkariyay oo bulshada aad uga soo fikirtay ayagana in loo geeyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar iyo xogeyaha guddiga la socodka ee dib u eegista ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Senator Saciid Cawka ayaa dhankooda sheegay in aqoonyahanka ay maanta la fariisteen ay door weyn ku leeyihiin wax ku biirinta iyo qurxinta dastuurkan oo ka turjumaya danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah maqaamka caasimadda oo cutubkii koowaad laga soo raray oo loo soo raray cutubka shanaad baa ka mid ah marka cutubka lixaad oo ka hadlaya xeerdejinta ama baarlamaanka cutubka toddobaad iyo siddeed oo ka hadlaya fulinta oo madaxweynaha iyo wasaaraha iyo sidoo kale cutubka sagaalaad oo ka soo kaalay marka cutubyada waxaa la oran karaa dastuurka wadnaha dastuurku oo cutubyadii ku beeskaraysanaa oo cutubyadii hay-adaha dowladda iyo awoodahooda iyo khilaafaadka inta badan la isku imaan jiray weeyaan si hordhac hadda u sameynaynaa digital ahaan u sameyn doona hadii la yiraahdo dowlad goboleedyada
وزير الدولة وزارة عدالة حكومة فدرالك الصومالية مؤمنة شيخ عمر وكلن كان صحرته أيها شكتي إن حكومة دانقران إيما دحوين حاسا الشيخ أي أجل بردك تنسيدي دستور كان كميل غير كالورد ميستري لها aan horow ogsoon hadhamaanteen afar tacubo ugu horeeyse ee dastuurka inuu meel maray ee baarlamaanka uu ansixiyay maanta waxaan halkan u fadhinaa cutubka shanaad ilaa 9 in la dikala tashto taladiina aad ka dhiibtaan waxaan aad maanta ugu faraxsanahay runtii aqoonyahanadii runtii Soomaaliyeed inay meeshaan ay wada fadhido waxa lagu faano oo lagu farxanaa ay tahay waxaan la idin kaga fadhiyaa maanta labada gudi iyo wasaaradda halkaan ay u fadhida taladiini iyo had ku darsan laheedeen inay qoraan ee dastuurkana ay meel mariyaan ay ku qoraan marka waxaan la idin ka codsanaynaa dhamaantiin maadaama xukuumadii iyo madaxweynihii ay kaga go'an tahay in dastuurkan dastuur meel maro inuu noqdo adin kara maanta inaad ka mar dhalin doontaan go'aan fiican aad ka qaadan kartaan taladiina aan dhageysan karno labada gudina meesha fadhiyana inay muxuu ahaa go'aankaad soo qaadataan iyo waxaad qortaan iyo taladiinana inay meel mariyaan ana Soomaali Shabeel TV internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah